دمان دلالك عربتا وحا اي ممنوعين فلسطينيين تدن طوذي ان آني دادك ايسان اوبانان بحيكان حتى وحا لممنوعي كعبدا مسجد كحرمك امامك تاغن ان اوسان كهدكان قضية مسلمين تا اي واقعة وحيابها تاغن حالك سيدا اصالك احنا قدبادة صلاةها جمعها لو باهنيه ان اي نقطة قدبة سياسة داد اللغولة فقورو اغيمها عصب اي مسلمين تا لكن قدبادها مان تلغوالا اخنيو دمان مساجد انتودي بدن وحاي كفوكيهن هدف كي سياسيغا اها اي قدبادهان لوغو تلقالي اياد او مسلمين تلحسوقيو ايا سوقتقالا قدباد جمعها ان اي نقطو موضوعكو سابسن اذاب تعون تعونستا اما ان اي نقطو فضيغا بش رمضان موضوع مهيمك اه اي مدن ان قدباد لوغا هدلو كليا وحا او نقضا مركا قدام بيس امامكا مد دعا اهان او سوقاتو سيدا ولالهيني لباتيسان اي فلسطينيين تنا ان او alla u ugangaaro in uu san ka hadlin wixii isbuuca la soo dhaafay halka ka dhacay doonka muslimiinta kaga aadan iyo waxyaabo la xiray waxyaabaha kale ay ka cusubna in qof kasta BBC da in uu ka dhageysto title noocaas oo kala ayaa dhamaan khudbadaha oo dhan loo akhriyaa ashanka ugu weyn ee halkani laga baran karana waa in aanay kacbada xitaa aysan xun ahayn ayna u baahan tahay mar kale in laga xoreeyo gacanta boqontooyada kacbadu waa meel ay indhaha ay ku wada hayaan dhammaan muslimiinta iyo dadka aan muslimka ahayn halkaasii kacbada wax walba ee laga sheego dunida oo dhan si xooli ah ilbiiqsi ama saacada gudaheedi ayaa dhinac walba uu ku faafaa kacbadu waxaa la oran karaa waa mikrofoonkii muslimiinta tusaale maanta haddii imaamka kacbada uu dhaho muslimiinta halow wada kaco qaza sidii nebiga uu sameyn jiray daafaha dunida waa in aynu jihaad ka bilownaa safaaradaha dowladaha reer galbeedka iyo kuwa aanan muslimka ahayn ay ku leeyihiin wadamada muslimiinta oo dhan waa in albaabada la isugu laaba haddii khudbad noocaasi oo kale imaamka uu akhriyo khudbadani dunida dacalladeedii malaayiin qof ah ayaa dhageysan doona malaayiin qof ah ayaana kici doona wadama badanna kacdoon bulsho oo xoogan ayaa ka bilaabanaya heenka khudbada saameyn ay leedahay waxa ay bedeli kartaa xitaa siyaasadda reer galbeedka iyo maraykanka ee ku aadan dalalka muslimiinta mar haddii khudbada oo keliya ee imaamka muslimiinta wadamada ay joogaan oo dhan maalinta oo dhan ay wada kici doonaan waxa ay arkayaan muslimiinta oo dhan hal khudbad oo hal shaqsi afkiisii ka soo baxday in ay ku wada kacayaan laakiin qoyska boqontooyada waxyaabahani oo kale ee dadka kicin kara raali kama uu ahaa dantoodiina kuma ay jugto jihaad iyo waxyaabo la xiriira iyo kicin bulsho oo kale in imaamka kacbada waxyaabo noocaasi oo kale xitaa in uu afka uu soo mariyo haddii imaamka kacbada uu akhriyo khudbad noocani oo kale inta mikrofoonka laga damiyo ayaa muuqaalkaasi meel walba ay ka masixi lahaayeen xitaa waxaa suurtagal ah maalinta jimcaha in imaamka salaada uusan tujinin waxa ay ka dhigeen xaramka meel sacuudiyiinta oo keliya looga khudbeeyo meel dunida kale waxyaabaha ka dhacaya aanan quseenin bulshooyinka muslimiinta in ay daciif noqdaan oo wax walba lagu socodsiiyo waxaa sabab u ah dadka ay diinta ay ka qaadanayaan ee maqaam weyn alle uu siiyey in ay hawshoodii ay gabeen sidaasi darteeda ayaa waxaaba jiro dad aanan salaad ku daba xiranin imaamyada kacbada sababahani darteedii in ay imaamyadani kacbada ay yihiin kuwa booska la keensaday kuwa boqontooyada aanan khilaafi karin amarka boqontooyada iyo siyaasadda boqontooyada imaamyo ku socda in ay yihiin imaamyo boqontooyada aysan ku qanacsanayn suurtagal ma aha in ay kacbada salaad ay ka tujiyaan waa sida wasiiro xil loo magacaabo oo kale laakiin kuwani waxaa loo magacaabaa in ay kacbada salaad ay ka tujiyaan xitaa khudbadaha ay akhriyaan maalinta jimcaha iyagu ma ay diyaarsadaan waa mid loo soo diyaariyo imaamyadu keliya waa tarjumayaal akhrinaya wixii wanqada ku qoran si kastoo ay u cod qurxoon yihiin si kastoo caan ay u yihiin haddii aysan xaqa aysan sheegi karin boos muhiim ahna ay taagan yihiin bulshada intoodii baraarugsan agtoodii waxba qiimo kuma lahan laakiin nasiib daro in imaamyadani wax laga sheego dadka kuwoodii daacadda iska ah ee waxbaba aanan ka ogeyn in la qiyaanayo falcelin daran ayay samayn karaan kolka ay ku maqlaan imaamyadii ay sannado badan ay ku taxnaayeen akhrinta qur-aankana ay ka dhagaysan jireen iyaga oo waxyaabo xun laga sheegayo qur-aanka kariimka alle kuma uusan lahayn hal raaco dadka ee waxa uu ku dhahay raaca wixii uu rasuulka uu idin keenay kana hara wixii uu rasuulka uu idinka reebay
dad qosasi bilacs ah waxa ay maanta raacan dad iyaga oo kala ah waxa ayna moodan wakiilada diinta qofka ay raaceen hadii uu qardan yahay inta qofka raacdayna sidaasi oo kala silsilad dheer ayaa dadka oo dhan ay ku wada qardamayaan quraanka kariimka waxaa jira aayado uu alle sabir hor dhaca uu inaga siinayo qiyaamaha dadka qayb ka mid ah in ay ku calaacali doonaan rabbiyo waxaan inagu raacnay kuweeni waaweyna ee madaxda ama culimada inoo ahaa iyaga ayaana jidka saxda ah inaga lumiyey inagu waxa aynu ku taxnayn hebel iyo hebel iyaga ayaana la lumiyey laakiin waxaan inagu ahayn dad daacad ah oo xaqa u hoggaansan ee rabbiyo iyaga hala cadaabo cudurdaankaasina alle waa uu soo hormariyey in aanan la aqbali doonin iyada oo aanan aakana la gaarinba ayaa dadka marmarsiyooyinka noocaani oo kale ah loo sheegay in aanan alle xaggiisii laga aqbali doonin sidaasi danteeda qof walba cidda uu diinta uu ka qaadanayo ma aha cidda uu dareenkiisii uu ka tuso waa in uu ka fiiriyaa in uu xaqa uu waafaqsan yahay iyo in uusan waafaqsanayn qaza waxa ay sabab ay u noqotay in ay muslimiinta arkaan halka diin ahaan xitaa laga haysto masjid al aqsa ka sokow xaramka xitaa in uusan xor ahayn ayaa baraarug weyn noqotay laakiin baraarugani in aanay kacbada xitaa aysan xor ahayn maanta ma xoogana muxtamalan maxamed bin salmaan mashruucyadiisii 2030 ee casriyeynta sacuudiga ayaa dad badan si tartiib tartiib ah waxa ay ku ogaan doonaan in aanay kacbada xitaa xor aysan ahayn imaamyada kacbada salaada ka tuujiyana in ay hooshoodii ay gabeen imaamyada halkaa joogana in ay yihiin wasiiro halkaasi loo magacaabay oo saxiix ku jooga xilliga la doonana xilka imaamnimada in laga qaadi karo sida sheekh shuraim oo kale inkastoo wax tafaasiil ah aanan laga bixinin haddana waxa uu ka fadhiistay imaamnimadii kacbada waxaase isweydiin mudan kacbada oo kale meel aad u barakaysan waa qofkee qofka dhahaya imaamnimadu waan ka fadhiistay salaad dambe kacbada kama tujinayo iyada oo weliba qofka sidaa oran doona uu yahay qof dhalinyaro ah oo xoog badan oo caafimaad qaba su'aashani oo keliya ayaa wax walba iftiimin karta sababta keeni karta sheekh shuraim iyo kuwo kale oo badanba ay uga fadhiisteen in ay kacbada salaad ay ka tujiyaan laakiin mawduucani in yar ayuu hadda waqti xaadinkana dadka uu iftiimay sanadaha soo socda ayaa loo badinayaa in xaqiiqooyin badanna in ay dadka ay sii arki doonaan qofka diintiisii waa in uu ka qaataa si toos ah nebi maxamed nabadgelin xisbankiisa ahaatee haddii uusan qofka aqoonteedii uusan lahayn waa in uu gebi ahaanba uu iska ilaaliyaa dhammaan wadaadada suudka wada xirata nooc walba oo ay ahaadaan waa in uu iska ilaaliyaa wadaadada kale ee ganacsatada ah waa in sidoo kale uu iska ilaaliyaa wadaadada booliiska iyo ciidamadu ay ilaaliyaan keliya waa in uu qofka diin uu ka qaataa wadaadada masjid iyo madaraso midna aanan haysanin ee diintana hal doolar xitaa aanan ka soo galin wadaadada diinta aanan ka ganacsanin kuwa ay iyaguba naftoodii ay ka muuqato heerka dhoonsanaantoodii diinta ee xaquna aanan la gambanin halbeega uu qofka uu isticmaali karo qofka uu diin uu ka qaadan karo iyo qofka uusan ka qaadanayn waa in halbeega tabliiq oo kale uu isticmaalaa dadka tabliiqa ah iyaga ayaaba naftoodii waxa ay ka muuqataa heerka dhoonsanaantoodii diinta ay xambaarsan yihiin ma aha dad nolosha dunida si toos ah ugu jiro heerka daacadnimo ay u yihiin maseejka fariinta ay gudbinayaan waxa ay ka muuqataa astaamaha wejigoodii iyo noloshoodii halka wadaado kale intoodii badan aysan ka muuqanin sidoo kale waa in qofka diinta uu ka qaataa wadaadada dadka ay necab yihiin ee aanan dowladahana la tusi keenin kuwaasi ayaa xaqa uga dhow kuwa booliiska ay ilaaliyaan waayo wadaad walba ee xaqa si toos ah u sheega isaga oo aanan la gambanin dadkuna ma jecla dowladuhuna danahoodii siyaasadeed ayuu ka hor imaadaa sidaasi danteeda wadaadada noocaasi oo kale ah waxay u kala qaybsan yihiin kuwa isqaniya oo in badan cabsada iyo kuwa xabsiyada la isaga hilmaamay cagsigeedii haddii ay jiri lahaayeen dad xaqa sheega ee aanan la gambanin geesina ah cid walba ee dhibsata iyaga oo waxba aanan ka soo qaadin si toos ah xaqa u sheegi kara haddii dunida meel kasta ay wada jiri lahaayeen nolosha dunida wax badan ayaa iska bedeli lahaa sidaasi darteeda in dhibaatooyinba dhibaatooyin kale in muslimiinta ay haystaan iyo in ay daciif ay noqdaan waa in aanay haysan cid si toos ah xaqa aanan la gambanin oo si toos ah u sheegta waayo diintu waxa ay burburisaa baadil oo dhan baadilka cid burburisaa ma jirto cid ka
kagaabsato iyo cid sax ku tilmaamto ayaa wadaadada ay u kala qaybsan yihiin dunidu wax badan kuma nagaado qofka xaqqa codan ugu dhawaaqa midka aanan xaqqa ku dhawaaqin dadka iyo dawladaha ayaa wada jeclaanaya xitaa marka uu eraboonka uu ka soo dago hoog casaan ah ayaa lagu soo dhaweyn karaa midka kalena ee xaqqa aanan la gambanina muxtamalan dunida maanta terrorist ayaa loo aqoonsan karaa